بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين على فيلم ودي لو عنو وايمي عيد وهضن waxaan hadda ku sugannahay maanta magaalo xeebeedka taariikhiga ah ayl beeraheeda waxa arkaysaan mooskiyo ka baxaya dhulkeenu waa hodan wax beertu waayay waa ciid barwaaqo ah waa ciid nafaqaysan waa ciid fertilizer waxay u baahan tahay in la beerto waxa arkaysaa mooski waxa arkaysaa cambihi waxa arkaysaa babaygii waxa arkaysaa wax walba oo liintii saytuunkii canuunigii waxa soo dhan waxa weeye waa wax dhulkeena ka baxaya dhulka marka hodan weeye waxaynu cunaynaa dhulkeena aynu kala soo baxno waxaynu xiranaynaa aynu tolana sida dharkeena aliindiga oo kale ummadda Soomaaliyeed markuu isticmaalkii reer galbeedku u yimid waxay wad isku filan aqalkeeda iyada samaysan jidhay aqalku wuxuu ka kooban yahay duunyo iyo deegaan qaarna waxay ka timaadaa duunyada oo waxa weeyaan waa haraga iyo waxa weeyaan sarta iyo wixii la mid ah oo waxa qaarna waa deegaanka waa cawska iyo usha iyo udubka iyo dhigta iyo intaba weelka iyaga qoran jiray xeeradooda iyo fandaalkooda iyo qudahooda iyo haantooda iyo dhiishooda dadku gacantooda ku samaysan jireen dharkooda iyaga samaysan jiray waxa way ummad isku filan baynu ahayn hadda ummad baahan hana la soo gaaro hana la caawiyo hay'adahan baryayna waa gudnimo iyo gadaal aynu u noqonay wardad isku filan baynu nahay ilaahay inaan gaajono ugu talagelin ilaahay inaan cid baahan ugu talagelin nimcada aynu ka faa'iideysano dhulkeena hodantinimadiisa aynu ka faa'iideysano magaalada ayl waxay leedahay warnimcooyinka ilaahay suu kay daray ee badiile ee beerihii ee buurihii iyo buraaqadii iyo quruxdeeda ee waxa weeyaan biyihii ee bilicdiile maxay iga faa'iideysan waayeen bay leedahay marka ku soo dhawaada ayl ninkii yimaado wuxuu ka helayaa qudaar organic uu ka helayaa mooskaaga geedkaaga ka soo goosanaysa cambaha geedkaaga ka soo goosanaysa saytuunka geedkaaga ka soo goosanaysa liinta geedkaaga ka soo goosanaysa canuuniga geedkaaga ka soo goosanaysa timirta geedkaaga ka soo goosanaysa qumbaha geedkaaga ka soo goosanaysa ma sha Allah way dhulkeena aynu ka faa'iideysano hodantinimadiisa